gudoomiye ku xigeenka hay'adda dhowrista tirada Soomaaliland oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa uu ka qayb galay hubista badeecadaha ay gacanta ku soo dhigeen shaqaalaha hay'adda dhowrista tirada gobolka Saaxil waxana sidoo kale goobtaasi ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin kale waxana ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay sidwaa hay'adda dhowrista tirada gobolka Saaxil Dr. Maxamuud Salabaan Xaaji Ducaale iyo Maxamed Suudo oo ka tirsan guddiga hay'adda dhowrista tirada Soomaaliland waxayna ka warbixiyeen qaybaha ay ka kooban tahay badeecada maanta la gubay. Maanta ay taariikhdu tahay 17ka bisha 7aad 2022ka waxaanu gubaynaa badeecad noocoodu yahay daqiiq taasoo aanu kasoo qabanay marsada dekedda Berbera tankeeduna uu dhan yahay 1,060 waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan halwadeenada hawshan fuliyay oo ugu horeeyaan shaqaalaha hay'adda dhowrista tirada gobolka Saaxil dowladda hoose ee degmada Berbera oo runtii ah dowladda ugu horeysa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii halwadeenada dowladda hoose habeen iyo maalin intii hawshan socotay nagama tegin hawshana dhinacooda way kasoo baxeen ammaan iyo bogaadin ayaan u jeedinayaa tanka alaabta 1,060 tan ah aad bay ugu maadsan tahay hay'adda dhowrista tayadu oo habeenii maalin heegan ugu jirta sidii badqabka cunnada iyo dawada iyo agabka kale ee dalkani soo galay baa hubin lahayd hawlgalkani maaha kii koowaad noqonna maayo kii dambeeyey insha allahu tacaala si billaah iyo maalinlabana halkan ugu gubinaa godkan loogu talagalay alaabta maanta waxa weeye halkan waxaan ku gubaynaa waa daqiiq tankeedu sidaa la sheegay 1,060 tan ah runtii maaha wax fudud ama wax yar maaha waa wax hawsha gubisteeda ay soconayso maalmo inta aan hawsha kusoo jirnay baadhisteeda iyo inaanay dadka tayadeedu wax anfacaya aanay hayna waxay nagu qaadatay waqti waana waajibna saarnaa oo aan dee qarankan ugu xil saarnayn marka sida aad maanta arkisaan insha allahu tacaala waxaan digo iyo dambas ka dhigi doonaa annaga oo dowladdii hoose iyo hay'addii dhowrista tayada qaranka iskaashanayna inaanu agabkaas gubno geesta kalena gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland Xamse Cabdi Ibraahin ayaa sheegay in tallaabadan ay ka mid tahay siyaasadda madaxweynaha Soomaaliland ee ku salaysan hubinta iyo ilaalinta badqabka badeecadaha dalka soo gelaya dhacday weeye waa alaab aan u qalmin in ay ama aan ku habooneyn in ay quutaan ama ay cunaan bulshadu marka annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan badqabka shacabka ee ku aadan badqabka agabka dalka soo gelaya badqabka dawooyinka una tureyna shacabka waxaanu halkan ku gubaynaa badeecada intaa leeg marka waxaan jecelahay inaan halkan farin uga diro dhammaan ganacsatada dalka ka shaqaysata dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga digaynaa in ay shacabkooda iyo dalkooda ay keenaan wax markaa dhibaato abuuraya oo ay magaranaysaa shacabkooda iyo dalkooda ay u turaan ayaan halkan ka faraynaa waxa kale oo aanu hay'adda dhowrista tayada qaranku ay ku hawlan tahay ama ay dabagelaysaa tallaabo sharciyana ka qaadaysaa cid kasta oo isku dayda inay dalka soo geliso alaab dhacday ama waqtigeedii uu dhammaaday waxaan u mahadcelinayaa dowladda hoose ee degmada Berbera gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidwaha dhammaan mas-uuliyiinta halkan maanta taagan oo shaqo weyn runtii qabtay waxaan uga mahadnaqayaa runtii shaqada ay qabteen waxaan ugu baaqayaa inay sii dardargeliyaan howlaha sii labalaabaan si aynu shacabkeenna iyo ubadkeenna iyo dalkeennu uu noqdo mid maxaan ku dhahday isticmaala alaab tayadu sarreyso ama cuna anfaco ama waqtigeedu dhig. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil ku ammaanay tallaabadan ay ku soo qabteen badeecadan dhacday. Sidii caadiga inoo ahayd waxaynu maanta halkan dowladda hoose iyo hay'adda dhowrista tayadu ay iska kaashanayaan gubidda badeecada hore loo sheegay tiradeeda iyo tayadeedaba loo sheegay runtii waxa weeyaan dadkeen iyadoo loo danaynayo dadqabka inay helaan alaab dadqabta oo aanay wax dhibaato u keenin ayaynu sidan oo kale sameynay inu u gubnaa
markasta oo loo arko waxa siinuu dadka dhibaato u leeyahay oo ay ka qabtaan halka badeecadaha soo degaya ee quality control-ku oo qaranka u xil saaran markasta waxaanu sameynaa inaynu halka ku gudno oo aanu wixii dhibaato dadka oo leeyahay oo loo arko saa loo xaqiijiyo inaan halka lagu gudbo sida ay sheegeen guddoomiye kuxigeenka dhowrista tayada iyo sidii u hubaa runtii waxa weeyaan inay dadka badeecada keenaya markay deedkoodu soo dhowaado ee ay intaa aanay dadka gaarin halkaa lagaga gubayo waxaa ku fiican tahay inaanay kaga khasaarinin wax lacaga xagga kalena waa inay ka eegaan waa inay ummadda wax loo keenayo waa inay eegaan waxa dhibaatada u leh iyo waxaan u lahayn maslax salabaasidee telefeeshanka sahan berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.